هيلابن إنا سبسكرايب تري هذا سياها كان هو ذا حريرنا مايا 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 عاوة ما هي سن كربا أظن ما هي سن كرتيد بعمة مدة اللي بدي إنه بعد هي سكرت مجرته عاوة مانشستر يونايتد استقطع طور عمة مدة ما نمان كيان أجا مر بعلاش يجو فوري مر كان أركي يقو تمن دقو عيارت اللي بوبسيني اللي بق جول لقد دري صدح جول كوب بدلي معقول ما هن مانشستر عاوة ووح كلي سي عمامد إذا نجرب كم مكو هي سكر تدبه وحي نجرب خو صار نان استقطع عمامد يونايتد يونايتد أيانا عاوة صدح جول يلا بق جول خو كرعضي كحد كوب بدل عقتي نيوكاسل حلي أموري أم وقضي إن هبين كان وياي هبين كي وجدا بيسي كحدا مانشستر استيل استجو بدينا شكي وين بقى كجرا أضيقوا إلا عيرين دارو لكن وحنا كغبنا يا عيارتو من كي مانشستر هلك تليان غنا يبغوا وياك كاتي بس أضيقي كريستيانو رونالدو استجونا قل بسوا دليا قالوا حلي أيام تان لو هاي استكيس كي دربي كبوت كا يعني كفسي لو هاي است يا إيه جبرتي يو ليبا ريال مدريد الله وحا هيستو آن أوي الباب كاي حرا ياه آن أوي الباب كاي حرا ريال واعي ما تبيشيو عاورا والله قراع عاي مركلا كواس واعي ما تبيلايس كداف سيداد أركيسو أياه كحالة إياه قادري كريستياني هاو دلغاتان مركلا عيارها كايان إيقنا ووو بل أنكو هرايو عيارته وينيد إعاوه مانشستر يونايتد يا نيوكاسل عيارتا سي وينيد وحي هيد حالة دا مستقبل كي مريبي كو حيران تاي ايو مانشستر وبريها بس كحال كيد اللو سهل اسكاها اسكا كوف كوف ايسي اسكا قلب قلب هيد مانشستر عاوة انت اللبوب سيي بلوغو عيارتا انك استوي قدال كبادلين عيارتو هادا كينيدي ايات دقيقادي تضباد با عيارتو غول كوب بلاباي ايو تيسا غالادنا عيارتو غا يشوري موتو وكدل يا غول لباد عيارتو تمان دقيقو ايا غول لغو لحابا مانشستر لياباي انتان ياباي ايا مروحان ان سوشيال ميل ميديكو كسو غري يا مركان ياباي او ان اسلاها عاوة مانشستر يونايتد محاي سمين دونان يا ayaa waxan bal la yaabay iyagoo 12 daqiiqo ugu horeeyay ciyaarta ba gool lagu leeyahay waxan isri meeshaan wax kala ka socdo waxan isri armay wiilashan rabaanba armay wiilashan rabaan in odagu la raacdeeyo Jose Mourinho waxay u muuqdeen 12 daqiiqo ugu horeeyay ciyaarta sida Manchester loo boobsiyay waxay u muuqdeen ya in wiilashan ay rabaan qaar kood in Mourinho in la raacdeeyo si Mourinho loo raacdeeyo ciyaarayaan waliba 9 daqiiqo laba gool yeber waxay ula muuqatay inuu cadaalad daro ay la muuqatayo cadaalad darwe bay ula muuqatay xuduudaha Manchester qarkood ayaana ka shakiyay inay ba xasidnimeynayaan oo daacad aysan ugu ciyaarin ninka la yiraahdo Jose Mourinho sababta waxay rabaan ba la leeyahay in la buri waliba isbuucan Bolensi oo ahaa nin ciyaartay hore ugu soo ciyaari jiray kooxdan ayaa waxa uu sheegay in ciyaartooda qaar Manchester ay u ciyaarayaan si aan imaamad lahayn yaani ay dadaal yari sameeyaan oo ay rabaan in ka Jose Mourinho la yiraahdo kooxda laga ciiriyo laakiin caawa waxay sameeyeen ciyaar comeback oo soo noqosho weyn bay sameeyeen oo United markaa ciyaartu laba gool laga dhaliyay 12 daqiiqo ugu horeeyay ciyaarta qaybta hore waxaa lagu kala maray ama lagu dhameystay laba gool ee ever laakiin markii la soo noqday ayaa Mourinho malaha ma seef buu u qaatay Bergi Ferguson uu joogi jiray ciyaartu uu seef u qaada jiray ha wuxuu dhigi jiray wan iyo gowra ayaa dhamaantin Ferguson ninu waa ninka ninkaas lama gaari karo waxaasna ilmiisay ahaayeen ilma hadda ayaa maamuli kara fuud dheerayaashe bagbuu waa kan ay waa soo xirxiranaya mid kale waa soo jaranaya Sanchez waa kan ay murqa waaweyn yahay waa wuxuu wala la yaa waxa hadda wax la amri kara ma macallinkii ku geeynayaan hadda la dagaalsiin iyagoo dhanka fulka u taagayaan Bergi Ferguson kooxdan joogayna seef buu qaaday jir wuxuu warwaa idin wada gowracaya ilmiisu waa ku isaga soo saaray ya marka waxay u muuqatay caawa inuu qolka kula soo hadlay nimanka kan weliba ciyaartu wuxuu ku soo kordhiyay maanta ninkaas ayaan ahaa ninka Manchester habeenka kan fakiyay waliba isaga ayaana ciyaartu soo celiyay markii uu dhaliyay bulsiyon qurux badan oo cajiib ah kadibna ciyaartooga Martiale ayaa daqiiqadii 70aad markuu goolku dhaliyay ninka maanta ah 76 daqiiqo labaad bay Manchester keensatay markaas madax ka dareemay kii saddexaad inuu iman doono Sanchez oo bedel ku soo galay ayaana ciyaartu dhaliyay kii saddexaad oo u muuqdaba in Mourinho ku soo yiri war gale shaqadii badbaadi amal yaani wuxuu malaha inuu ku soo yiri war gale Sanchez oo bedel baa lagu keenay inuu ku leeyahay madmooday uu leeyahay war shaqadii badbaadiyo Sanchez ayaana dhaliyay goolka saddexaad ee ciyaarta marka Manchester habeen baa soo maray
inkastoo dagaalku sidiis u socon doono oo dhexdooda wali buu ka dhaxtaagan yahay oo Mourinho mustaqbalkiisa wali aan la hubin sidaana caawa taageerayaasha Manchester qaadkood sabiradiisa ay soo bandhigeen soo sawirayeen marka wali mustaqbalka Mourinho ma cadda wali maanta mar waxaan arkay wargeysyada saaka Ingiriiska waxay soo wada qoreen Mourinho habeen kan caawa ama habbadiyo misyoonin badin bay yiraahdeen wala ciirinaya wali waxa leeyahay go'aanka lagu raacdaynaya mar hore maamulku gaareen Manchester maamulkooda mar hore gaareenba in kala ciirinayo marka haduu caawa Mourinho wax kaleeyay oo ka fuqday oo saddex gool ku bedelay laba gool oo lagu hormaray yaani uu yiri keenay gish buu yiri caawa Mourinho kuwa ka keenay labada gool gish buu ku qabtayo fair buu la dhacay mar dambe xabadka saddexaadna ugu daray goolka yaa inkastoo waxa uu dhan uu sameeyay caawa oo ay Manchester wiilashooda caawa dhig isgeliyeen oo ay wacdara ciyaartu ka dhigeen haddana odagu xaalkiisa ma fiicna baryahan waxa la aadi doonaa ciyaaraha saaxiibtinimada anigu waxaan bislaayo madaxa ka dareemaya Mourinho baryahan la sugayo ciyaaraha xulalka la aadayo ilaa hadda sida ciyaaraha xulka loo aado waxa la soo noqonaya 20 bishan ayaa la soo noqon doonaa markaas uu Manchester la ciyaari doonto Chelsea ay la ciyaari doonto marka inta ka dhiman intan la soo noqon malaha Mourinho loo qubaya laga yaabaa waliba saaka waxay gorgeysadu lahaayeen kaarig ayaa kooxdu sii wadi doona kadibna sidaan baa loo keeni doonaa matoobara loo keeni doonaayo murka Mourinho mar walba shaki ayaa ku jira caawa isagoo badiyay ee sameeyay kambagaaweyn wali waa loo buqaayo maanta waxay wargeysadu lahaayeen mar hore hadda waa goor hore yacni waqti hore ayay maamulka Manchester ka soo go'day ninkan in la ciiriyo ama hab u habbadiyo maasiyanun badin caawa laakiin wallaahi Mourinho caloosha ugu horeeyay markii laba goolba laga dhaliyay 10 daqiiqo ugu ciyaarta ugu horeeyay markaabaan iri wallaahi waxaan waa cadaalad daro waxaan isiri kamal daarigu waa nacal abuug wali waxaan isiri kubadda cagtu abaal ma lahan maxaa yeelay Mourinho dhammaa ee weyna ayaa caawa u muuqday mid diyaar ee madaxiintu is gashatay ee calool xumaadayba 10 daqiiqo yacni waxay umaxad u malayn kartay in wiilashan Manchester ay rabaan in odaga la ciiriyo iyo xasnimaynayaan malaha marka qaar waxaad ka shakinaysaa Master Safe the guy goolashu si waag maray waad ka shakinaysaa xitaa Young isaguo kabtanka caawa habka loo waag maray uu Kennedy waag maray waad ka shakinaysaa iyo goolkii labaad ee laga dhaliyay shaki baa ku galaya marka calaa ay xaal Manchester waa wax kale si caawa waana ku turay imaamada imaamadeedu ma haysan kara waa ku turay inkastoo galab galab iska yihiin oo yacni xaalkood iska xun yahay haddana shee Mourinho xaalkiisa waa loo buqaayo waxaan is leeyahay Mourinho arimuba caabu kulkiisa ugu dambeeyay qaatay Manchester sida ay wararku sheegayaan ninka inuu soo noqon doono loo maleynayo ciyaara xulka si loo aado ilaahay aruuriya asaguna si loo aado u baxo ayuu malaha isna u bixi doonaayo yacni soo noqoshada dambe in Manchester tababare cusub ay la kowstaba laga yaabaa marka wixii meesha ka dhaca waa kaayo waa yahayo talyaaniguna Cristiano caawa gool ayuu dhaliyo isagu master lama joojiye caawa gool ayuu dhaliyo halka goolka uu dhaliyo ciyaartoga Pentaco laba gool ayayna Juve kaga adkaadeen Udine marka Juve waa laga yaabay cidata alla kuwaas xoog badna waya sira ayaa ka qabta kuwa kan Milan waa hurda Roma waa jifta maxaa la yiraahdaa Inter ha sheegin wallahi Italian waa cimamad beelayo waa cidan Ronaldo haddii ku sii darsatay ayaa qaba karayaba Serie A Serie A gisi ma hano marka odayga waa dhaliya Cristiano niman Ronaldo taagarsana waxay mar walba iyagu jecel yihiin odaygoodu in uu gool dhaliyo sababtaas darteedna habeenku isagu gool dhaliyo madaxa u degan taageerayaasha odagu ayaantaan xitaa kiis kufsiya lagu haystaayo maanta wuxuu qabsaday qareen weyn oo Mike Tyson iyo ragga caanka u dooda ayuu qabsadayo odagu marka arinka kufsiga lagu haystaayo caawana waa dhaliya goolkaano kolay madaxiisu halka goolku ma degay kaasi haddii 5 gool xitaa la siiyo wax kale u baahan yahay waka caawa iyo Juve sida ay ku adkaatay laakiin kooxda laga yaabay hay Real Madrid caawana hal gool ayaa looga badiyo waqti dambe ciyaartu daqiiqada 90aad ciyaartu waa daqiiqada 90aad ciyaarta ayaa Manu Garcia oo Deportivo Alavesa uu gool ka dhaliyay kuwa kan Real halka gool ayaa lagu dhuftayo marka Real Madrid saas aad arkaysiin baa ka xala kuwaas waa cimamad beelen Real cimamad ay leedahay ma jirto ya waa nimankii maalin dhaweyd Champions League la soo garaacay ee caawana la garaacaya maya Madrid saas ka xalaba khalas waa u dhamaatay Real Madrid sanadkan waxay u badan tahay oo aan horena kugu sheegay sanadkan Madrid jahwareerka inuu ku dhameysan doonta loon ayaa loo maleynaya in kaarta ku dhacday nimanka waa la habaaray nimankan adduunkii kuwa ay adduunkiiba waaleene 3 sano xir bay jamiiloogii qaateen koobkii dhagaweynihii dhamaa ee Yurub dhan ka dhixi ayay 3 sano isku xigaba iyagu qaadayaan marka ciidan in kaarta ku dhacday habaar baa ku dhacay ciidan xoolayaal loo qalo yaa ma niman ay Deportivo Alves ka badinayso
سديد لا تكبش انا وسوقي الكلاسيكو يلا عيارة يان كوحدة برشلون ورا جير دونه بل ويش كحييرو مارك ريال نعاوة سيدا ايا لغو غلا عيو وا لغو وحكا ليكو وكا المها يرحي تاس كما غبا كريان ما نندو ودن المكا لا جيدي المه يري المدريد كو ورسات تايبا المه يري يرا اي بكو ورسيهين وحتى اي كريلا يهين غول كرناليان مارك ريال وحان كله يهي واعي مامت بشي بل وحي ماشا عاوة كدعي قودهان هوريالادو آن مرمره وحل اللي يهي عاوة ميلاها كالاد دوان هوريالادا بوكبا عاوة عيار في عان ايو غاتبا للي يهي وحاو سميي حال عاوين بو سميي لبا جلافة ايو سميي لبا فرصد بو ابوري وليبا لح دربات ايو طوري الشودة بخول تمني كو تابشو سميي ساقاشن بخول كيو باس بو سميي عاوة نين كان مدا حيرت باول بقبا عاوة غطر وحا عاوة عما مدنا ايو وليبا وحا اللي هاي ريال مدريد ايا كو قول دريستي حدا افر عيارو دسوحيقا ايني قول ويدو مركي وقوه ريسي خرنيقان خرنيقان كو إلا باتناد ان ريال مدريد اي قول ويسو افر كلان اسكوحيقا ووحانو دعين qarnigan ma bandhicinay koow ila tadan aad ku jirno ma bandhicin real madrid oo afar kulan gool aan ku dhacaysa sevilla bay la ciyaarin saddex baa lagu shubay real madrid waxay la ciyaarin atletico madrid error baa la galay siiska moscow bay la ciyaarin oo ilma yara real baa la garaacay caawin alves bay la ciyaarin niman alves ay garaacaysa ka war ya ma shaqay raba marka caawin alves baa garaacday marka afar ciyaarood isku xiga real iska dhaaf inay badise xitaa gool way laayeen oo yaa bedelaya marka Cristiano ma maariyaanaha madaxa xirtay mise Benzema ka caluuka ah iyo Bale ka dhaawac luhu ah iyo iska iska ciyaar ciyaaraya iyo sensuhu aan wali gaarin mustabad weyn oo yacni lagu aamini karo inuu gool dhaliyo yacni kalsooni weyn cimaamadiisa lagu tuuri karo heerka wali ma gaaray asagu Real waa kaaye xaalkaydu waa sida ka marka waxa la leeyahay Real Madrid in ay awood u yeelo weydo afar ciyaarood isku xiga inay gool dhalin weydo waa markii ugu horeysay tan iyo April 1985 markaas oo iyagu shan ciyaarood ay awood u yeelan waayeen inay gool dhaliyaan marka Real waa ahaatay marka waa kanay caawa kulan afaraad kale bay gool aan way ahaayeen Mourinho isagu rikoor fiican buu ka haystaa Newcastle asagu hadduu arko Newcastle lagu ku dhufa jiray inkastoo caawa is waa waaleen hadda waa ka badiyay ka badiyay ka badiyay ka badiyay badiyay oo ka badiyay yaani ciyaaruhu ku ciyaaray gurigiisa asagu waa garaacay kuwa kan ee la yiraahdo Newcastle waliba Sanchez ayaa dhaliyay goolkiisii ugu horeeyay abid Premier League ayaa uu ka dhaliyay kooxda Newcastle marka Alex Sanchez waxa uu la leeyahay goolku caawu wuxuu ugu dhignaa horta baryahan gool aan haystay caawu madax uu ku dagsaday Master Fete caawu madax uu ku dagsaday ayaantan isaga Mourinho way is dagaalsanaayeen oo malaha caawu goolka u dhali wuu ficnaa caawu xitaa badal baa lagu keenay oo baryahan isagu Mourinho way is hayaan marka caawu waxa leeyahay goolkii ugu horeeyay abid ayuu Premier League ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Newcastle waliba Anthony Martial ayaa isaguna waxa uu ahaa goolka uu caawa ka dhaliyay Newcastle kii ugu horeeyay tan iyo 20kii January 2018 marka uu kooxda Burnley gool ka dhaliyo marka muddo dheer kadib ayuu ninka kanu gool dhalinaya waliba John Mata waa ninka ugu bulshoon dhaliska badan ayuu yahayo waliba waxa leeyahay isaga iyo Alonso iyo Coutinho watan iyo xagaaga hore ragga Premier League Hadri van der Heide bulshoonada ugu badan ka dhaliyay ay qayb ka yihiin marka caawa Premier League waxa la leeyahay Manchester United 7 ciyaarood ayay ku guuleystay ciyaaraha Premier League marka 2 gool qaybta hore ciyaarta looga hormaro ugu yaraan waxay kan baaga dheer yihiin kooxaha kale Premier League 4 jeer ay dheer yihiin kooxaha kale yani Manchester waa koox awood u leh lagu leeyahay marka 2 gool laga dhaliyo xitaa in kan baag ay sameeyo sida caawa kala marka Manchester 7 jeer ayay badiyeen ciyaar Premier League oo qaybta kuwaad 2 gool lagu dhaafay yani caawa kale 2 gool baa lagu lahaa marka ay soo noqdeen ay comeback ajeeb sameeyeen marka Manchester waa taariikhda kooxda Premier League ugu comeback fiican marka 2 gool qaybta kuwaad lagu bilaabo inay soo noqdaan sida caawa kale 4 comeback bayna dheer yihiin kooxaha kale Premier League marka meesha caawa wax badan baa ka dhacayo waliba John Mata tan iyo 2012 waa ninka ugu bulshoon dhaliska badan Premier League yani markuu Mata bilaabay safashadiisa Premier League uu bilaabay yani markuu ku soo biiray horyaalka Premier League Mata sanadii 2012 uu ciyaartii ugu horeeyay ciyaaray Mata wuxuu Premier League ka dhaliyay 8 bulshoon buu ka dhaliyay 8 bulshoon buu ka dhaliyay taas oo ka badan ciyaartoo kale Premier League yani inta oo uu bilaabay asagu safashadiisa ilaa hadda marka la qiimeeyo asaga ayaa u badan oo dhanka ka bulshoon dhalintu marka Real waa ka dhacday maradu haday Real Madrid oo yeesana ya Ronaldo isagu waa raaxaysanayo waliba caawana waa dhaliyay Cristiano Juventus ayaana la kari laayay 8 ciyaarood ugu horeeyay seri xil ciyaareedkan badinaysa kuwaas waa unstoppable waxayna haystaan master lama joojiye Cristiano way haystaan waa markii lixaad ya
تاني وا مركي اللي حاد ايه كوحي اي وضا باديني سو سيدي دي عيار اوغو هرا يا سيري ايه يوفي ايا سيدان هرا وصا ميسي كون ساقال بغول يو صدن كي سيدو كلا كون ساقال بغول سيدي تاني يشانتي لباكون يشانتي ايا لباكون تمي سيدي دي لو تمي ساقالكو ماركا وليبا روما ايا ينو سميسي لباكو تمي سيدي دي نابلو سميسي لباكو تمي تطبا دي ماركا وحا اللي يوا مركي اللي حاد تاريخ دا ان كوحي اي وضا بادي سو دمان سيدي دي عيار اوغو هرا يا سيري ايه حدا يوفنتوس العيارات كان سيدي دي كولمبو وا بادي سيو ماركا هرا ليح كوحبا او سمي يوفي قوليد وحي سميسي صدن كي سديتن يشنتي لباكون يشنتي إيه لوقت مزديدة يعني وافر شير يجو رومان وحي سميسي لوقت مزديدة دي نابولين وحي سميسي لباكون تمين تدبو ماركا عاو عيدة تانا ولا قبو وايو نينكو جب كي سنة نينكو فرح دي سويان كوف كوف كاريال مدريد سنة كان هيستا او حتى لقب دينا يو او المها يار يار ايه الافيس حتى كبدي لا يهين وحي قصو الكيدو تاي عاو او اي اهد وفر حيني ساكوحدة برشلون نكو جاب كيسة نكو فرح دي سويان نكو كوف كوف كيسة نكو معانسي سويان نكو جهورير كيسة نكو خسول خسول كي سويانو واكن عاوة برشلون اي اهدو كوف فرح سنتهي انك استو ايجو هبين تنبه اي سلع يارا يعني نمانك ليرادو فالنسيا هو ليبا ما شاء يار باتالو هبين تنبه نمانكو مالين دويد باي توتنهام لقاح كسو قراء عمبال وينو ارقنا هادي اي متخانا كوكا اي هبين تنبه ميل ساري كريانو ايجو وحي عياري دونان sagaalka habeenimo iyo 54 daqiiqo waliba ciyaarka lagu weyn way jirtaa Premier Premier League oo ay ciyaarayaan nimanka la yiraahdo Manchester City iyo nimanka kale ee la yiraahdo Liverpool waxaana ciyaartoodu dhici doontaa 6da magribnimo iyo 7 daqiiqo ay dhici doontaa waa magribkii 6da 6da magribnimo iyo 7 daqiiqo ay kuwa ka ciyaari doonaan oo xataa Naby Keita maan dhigu dhaawacmo xitaa waa diyaar toobar ku soo noqday kuwana waxa uu ciyaari karaa City De Bruyne wallahi habeen damba Allah magar waajira ya haddaad id tiraahdo baxmad qadar oo ciyaartaas uma fariisan shaqo meer bitkamal daarina meer bitni yahow ma ciyaartaas baad gambarka ugu dhigi waa kareysa ciyaar haddaad rabto habeen dambe waa City iyo Liverpool gambarkaas yaanu yaa lagaga hormarin meesha waa ka ciyaaraha ka yaalay marka Manchester awa wax kaleysay Sanchez ayaana Mourinho malaha ku yiri warigalo gool ii keen waana keenay inkastoo xitaa uu Mourinho caawa badiyay haddase booskiisu waa loo yaawa ninka Zidane la yiraahdo meeluhu ku jirjiraayo waliba sida suurtagalka tahay waxaa laga yaabaa odayga in loo dhameeyo intaanu Premier League la isugu soo noqon 20 bisha October baa laga yaabaa Real waa kaas arkaysaano saasa ka xaale Real Moscow Moscow iyo Alves ku wareysatay 4 ciyaarood xitaa wax gool la dhay waa laayeen kuwaas ka dhaafin kara ku dhacday Ronaldo caawa dhaliyay bal ciyaaruhu kale bari waan arki doonaa min Liverpool iyo City iyo weerar kuwa kale ay ku jiraan Blue min Arsenal illa iyo Barcia Valencia qadar badan la socosiyay nabad galiyo